in xeer loo sameeyay oo xafiiskaasi aasaasmasa oo guruucha sheegayna waa jacalahay oo mar jacal loo noqdo laakiin waxaan uga gudbay anigu oo muxuu ahaa janduhu u wanaagsan yahay gudana gudoomiye laakiin waxaa ka maqan xeerkii naga baxay miisaaniyadda qaranka labada bilood ee ku hawlanayn tacabka badan gelinay sida la socotaan ama muxuu ahaa madaxweynuhu wuxuu keenay inuu hakiyo ama muxuu ahaa waraaq wasiirka codsanayo in muxuu ahaa warqadda lagu soo qoro warqaddaas ajandaha waxaan leeyahay mudane gudoomiye sug ajandaha lagu soo darbaan leeyahay xeerkaas halka ku dambeeyey tacab badan baa inaga galay oo lacagtii ugu badayd baynu muxuu ahaa allocation ku sameynay qorsheynay marka waajibaadkeena ka godan oo xeerka dib ha loo soo celiyo muxuu ahaa ilaa waa la hakiyey meelay kaga taalla madaxweynuhu saxeexo inay dhaqanka shabay ahayd haddana hakiin baa laga daba keenay dastuur jabin bay u muuqataa taasina in muxuu ahay dastuurkii lagu tumanayo wixii waajibaad golahan kaga waajibay ilaa golostanku ma sii shaqayn karo hadhowto muxuu ahay wax weyaadii wixii baaskareeba laga hor yimaado tallaabo inay ka qaadno haddii ay tagayso inay xukuumadda iyo madaxweynaha tallaabo ka qaadno xitaa waa in muxuu ahaa lagu xeerkaa lagu soo celiyo ajandaha lagu daro si meesha uu ku dambaynayo waxaynu ognahay lacagihii lifaaqii la raaciyey miisaaniyadda in lifaaqaas inta badan wasaaradihii leedhi muxuu ahaay lacaga loogu daray ay diideen inay muxuu ahaay excuse keenaan marka mudane gudoomiyaha wuxuu codsanayaa in miisaaniyadii halka lagu soo daro si intaan muxuu ahaay golo fasaxa gelin go'aan looga gaadho waa mahadsantihi. Wow, wasbiirkii suu fiican saaxiib. Podcast sama. Ma sha Allah. Saax maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.